xafladdan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka talyaaniga ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga waddankan talyaaniga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo munaasabaddani khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka qurbo joogta ay dalkooda dib u dhistaan islamarkaasna ay ka qayb qaataan howlaha ka socda waddanka soomaaliya madaxweynaha ayaa waxa uu dadka sharaxaad ugu bixiyey barnaamij isxilqaan ay dowladda soomaaliya soo kordhisay islamarkaasna lagu dhisayo goobo badan oo burbursan oo ay lahayd dowladda soomaaliya madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda geeska afrika iyo weliba horumarka hadda ka socda geeska afrika ay hormuud ka tahay dowladda soomaaliyeed annagu doorashadii aan doorateen ummadda soomaaliyeed waxaan doonaynaa jid cusub inaan u falno wixii shalay aan dhaqaanay oo siyaasadda ku dhaqaanayna inaan wax ka baranno oo aynan dibna ugu noqon wixii lagu fashilmay oo aan jid cusub aan qaadno waxaan rabaa inaan idiin sheego safarkayga halkan aan ku yimid oo aan dowladdan talyaaniga ah aan saaxiibka nahay aan uga helay martiqaadka inaan soo celinno xiriirkii taariikhiga ahaa oo labada dal ay lahaayeen waxaan la kulmay madaxweynahooda waxaan la kulmay prime ministerkooda insha allah waxaan la kulmi doonaa baarlamaankooda madaxda baarlamaankooda haduu la yihaahdo waxaana ka go-an inay soomaaliya xiriirkeedii ay la lahaan jireen ay soo celiyaan soomaaliya inay dib u istaagto cageed ugu istaagto aanna kala faa'iidaysano waxay ballanqaadeen waxbarashadii iyo cultural relationshipkeennii waxbarashada ahay inay soo celiyaan waxaan ka wada hadalnay sidii maalgashi loogu samayn lahaa soomaaliya dhanka hadday noqoto kalumaysiga hadday noqoto beeraha iyo sidii ugu soo jeedi lahaayeen yurubiyaanka kale ganacsatadooda soomaaliya inay maalgashadaan waxayna aada ugu farxeen aadna ugu faraxsan yihiin soo dhoweeyeenna horn of africa inuusan mar dambe ka jirin wax colaada in dowladaha horn of africa ay leeyihiin wada shaqeyn iyo is-ixtiraam maxaa yeele waxay ka fiirinayaan horn of africa marka la fiiriyo waa strategic area weeye waa strategic macnaha meel wanaagsan adduunka ayaan kaga nalaa marka la arko rijinkan inuu yahay rijin nabad ah cid walba yaa maal gashanaysa marka aad iyo aad ayay usoo dhoweeyeen xiriirka cusub oo wanaagsan aan la leenahay ethoobiya iyo xiriirka wanaagsan aan la leenahay eritreya iyo jabuuti iyo kenya iyo dowladaha kale oo geeska afrika degan waxayna ka arkaan fursad weyn ayay ka arkaan maxaa yeelay awal waxay ahayd dowlado hub isku aruursada oo mar walbaba mid ka liita lasii dhibaateeyo laakiin hadda qaabka hadda horn of africa aan u shaqeynayno waxay tahay inaan is-ixtiraamno inaan isqadarino qarannimada dowlad walbaba iyo dal walbaba in la ilaaliyo oo aanan laisfaragelin arrintaas runtii waa soo dhoweeyeen iyaga keliya maaha european unionkaa soo dhoweeyey maraykankaa soo dhoweeyey afrikada kalena waa soo dhoweysay sidaas weeye wax keliya aan kula tartami karno caalamka intiisa kale annagana sidaasay tan noogu jirtaa haddaa soomaalida mar kalaan ku celiyo dan waxay noogu jirtaa iyadoo la is-ixtiraamayo oo aan isfaragelnayn oo dowlad walba qarannimadeeda ay haysato iyo sovereigntigeeda ay haysato waxa keliya aan wadaageenna ay tahay dhanka ganacsiga aan su fureenno ay tahay taasna annagay dan noogu jirtaa soomaaliya dan ugu jirtaa annagaana ka faa'iidaysanayna insha allah sida ay noo baraan iyaga naftigooda ilaan dowladaha dariska ah kenya iyo ciidamay noo soo tababareen hadda ka hor ethoobiya ciidamo badan ay noo soo tababareen hadda ka hor uganda ciidamay noo soo tababareen hadda annaga waxaan u tababaraynaa sida loo ganacsado maxaa yeele annaga uga horeyna waddamadaas oo dhan waxa keliya soomaaliya ay leedahay ay ku faani karto oo ka badbaaday waa ganacsatada wa marka inaan u furno albaab cusub si ay dhaqaalo badan uga sameeyaan yaa diidi kara taas yaa ka hadlaaya waxaa ka hadlaaya oo keliya qofka aan rabin soomaaliya inay horumar gaarto taasna ka yeeli mayno anna mas-uuliyaddeeda waxaan qaaday inaan qarannimada soomaaliya ilaaliyo oo aan u dhaartay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sidoo kale maanta waxa uu kulan la qaatay
gudoomiyaha aqalka sare ee waddankani Maria Salabeta ayagoona ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo waliba xiriirka soo jireenka ee ka dhaxaya dawladda Soomaaliya iyo waliba dawladda Talyaaniga ayadoona madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo si weyn loogu soo dhaweeyay xarunta baarlamaanka aqalka sare ee waddanka Talyaaniga Cabdullaahi Maxamed Xuseen Taajiro warbaahinta qaranka magaalada Rome waddanka Talyaaniga